على خليفة كالاري فري واتي حكومة دي كل مية ايه عصبية ايه دم بيكا قبا حضي او هقامنية مدحوينة موسى بيحي وحاني ان دحال سيسي ان ما تدل كيني قيبة كامي ده او دقال كالصعودو دقال كالسوحي نو كينا سمع الدروين وكو دقاليه ان دل كوا بربوري لابا دورو شوين كيني دو مرادية دينو عرقلات قشي وحكالي ياتا ايه ما تدل كيني كوب بدبادي كالانا ودورشو doorashadu waxay ku qabsoomi kartaa xeerasha dalka oo loo hoggaansamo ma aha rabitaan shakhsi rabitaan madaxweyne rabitaan koox gaara rabitaan xisbi midna ma aha hadii aynaan shuruucda dalka wada ixtiraamin oo ay xukuumadda hadda talada haysa aanay ixtiraamin waxay ina dhaxaysiin doontaa wax tan ka xun xaaladeenu maanta waxay maraysaa midi midu ku taag oo ay xukuumaddu runtii ay kow ka tahay oo iyadu ay sabab u tahay inay dalkeeni maanta uu halkaa taagnaado xukuumaddu waxay ixtiraami weyday 20-kii sano xeerashii dalka doorashooyinku ay kaga soo dhacayeen ee lagu qabanayay ee kusoo dooranay madaxweyneyaal ee kusoo dooranay golo baarlamaan oo horey lagu soo dooranay golo deegaan waxaana jeebka lagala soo baxay la doonaya xeer cid gaar jeceshahay in dalka laga shaqeeyo taasina runtii kama soconayso dalkeenuna ku horumari maayo إن جعلسي يوح وقف جعلي هاي دلك اللقوه قاميو وحن وحكونا هاي ونك قدوة نهجيس كافركا ونوحكو وضيان لني وحيرشا يس احترامكا يس كتراسولكا يوح وضل عشا هدي تهال وايو عرقل دي ونهوتي آد بي اي اي وفا الحمانسا حسبي هان ودان هان وحن احترامنا دستورك دلك ويالا حيرشا كده يقما قوانين تدلك ليه هاي وحن شرع وقولينا مربنوين ودلك نهوتي أنا ما أنكوه جامنو أما دا ما أنكو خسرنا حكومة دا حكومة دا واحد جديد أنت هاي دستوركي يشرعي يحرش يعني كتير مداي أوه إن شنتي سنة عمر أي دورة شدنا كذا عضو شنتي سنة عمر برا ما له دورته شنتي سنة عمر قول ده قال دورته ما ها وح عصب وح غريبة ما ها مدخول ترتو وسود عشرتي لكن السبب يلا عشرتي تمام تتهاجر واحد بيت بلا سبب أو عن هتي كم ده درسنا هاي waxaan anagu soo duun qaadanay oo arutii aan deewu dhabar adeegana waxa weeyaan in dadkan is sii haysto ay walaal sii haadaan wadajirka Soomaaliland in aan anagu dulqaad ugu muujino xukuumadu way ka soo rooyay weeyday oo inaan arkayna maanta in dalkii dagaal gelisay la saaro dagaal ka socdaa waxa weeyaan waa nabri nagu yaala runtii iyada oo runtii ku hadoodinaysa dhibaatooyinka doorashadaatu ay keenayaan bay kulba meel ay hawl ka abuuraysaa xukuumaddu aad iyo aad runtii war ugu xunahay waxa maanta loo taagan yahay waa finalkii arqada maanta ururada iyo doorashadaanta isku haysana waxay soo bilaabeen 2021 markii madaxweynuhu barbarka u gudbadeeyay iyadoo ay doorashadiisi taagan tahay in uu tu ururo aan jirin oo markaa aan dhaweyn oo runtii u fadkudiyo murakii siyaasiga ee madaleyska ahaa ee maalintii nagu bilaabmay ayaa ilaa hadda inagu socda muddo 2 sanadood ah afkooga ayay xukuumadu ka sheegaysaa ururaha furan ururaha doorashooyinkooda qabanayna wax talaabo ay qaadaysaa aanay jirin waa tahay inoo keentay maanta markaa inay ummadii adduunka iyo ciddii la macaamilaynayo beesha calanku ay nala yaabto hadal aan lahayn wax ficil ah oo meesha iska soo taagan oo xukuumadu ku celcelinayso waxayna dhaxalsiisay sumcad darro taasi waxayna dhaxalsiisay in ummadeena kala shakido waxayna dhaxalsiisay in dadkii dhaqaalihiisu hoos u dhaco oo dalkii markuu direction ma meel jahaa uu yeelan waayo ummadu waa shakiyeysaa dhulkii baa la kala iibsanaynin ganacsigii kala soconaynin sida ay xukuumaddu baa sheegtay dekadeenii baa taagan oo wasiirkii beeruhu hore u sheegay waxa taagan wajaale ayaa xaniban oo iyadana dhaqdhaqaaqadii yar yahay yagaafkooda ka sheegay waxaasoo dhan waxay u cadilan yihiin waa sharciga la ixtiraami waayey iyo doorashada dalka runtii waqtigeedii kaga qabsoomi weyday waxaan aad iyo aad ugu xunnahay inaan ilaa hadda saasi ahaano oo dalkeenni maanta muranka siyaasiga runtii ku jiro Soomaaliland laba shay bay imin jirto waxay imin jirta dimuqraadiyad iyo doorashooyin iyo waxay imin jirta nabad labadiiba xukuumadda hadda talada haysa carqalad bay runtii ku tahay maanta waxaan u fadhinaa oo aan ognahay in kumishakeeni aw dhaawac weyn oo subcadeed soo gaaray iyadoo ay xukuumaddu runtii ay fariimay farasaadina kumisha ku gudbiyaan maxkamadda sare muranka siyaasadeed muranka doorashada ay iska gudbiyaan iyagoo awooday ay lahaayeen doonayeen cid kale wareejiyaan maxkamaddu runtii si sharaf leh u yeeshay xaaladda guud ee dalka ay eegtay in aan xaq u lahayn oo ay eegtay waxa tiri
waxaan idin farayna idinka alle waajibki inaad gudataan doorashadina aad cayeetaan maanta wata ee xagee maanta ay haydana ka cayimaanay de degdeg doorashada ay xeerkeed hayaan waxa weey doorashada maxtooyada doorasho kale oo xeer u hayaan ma jirto inay ku dhawaaqaan xagee ka ahayd oo kuwa maanta kobcid u yareen nala taliyale runtii ee ma xuma in la taliya laakiin ma qaadanaya ba meesha taala labun baa gudoon maanta inay dalka iyo dadka waxa u darayelaan iyo sharcigu farayay hor yaala iyada cid gaara runtii ay raali gelayaan iyadana waan wada sugeynaa inay ka soo baxdo war fiican oo dalkana sumcadiisii iyo karaamadiisii dib u soo celisa ummadana u qalbi qaboojisa oo dejisa dalkuna doorasho xor oo xalaala oo laisloo ogol yahay oo sharcigeenu ku dhigay ah in la wada galo iyagan taa ka sugeynaa haddii la yidhaahdo annagu xisbi ahaan wadani ahaan waxaan hal sharci ma hal shay mar anagu ogolleh kow waxa sharciga dalku ogol yahay ee uu muuse ku yimiday ayaan doonaynaa inuu ku nimaado oo ah doorashada xeerkeedu diyaarkay miiska saarayay doorasho aan xeerkeedu aanu diyaarsanayn in la raadiyo waxaan u aragnaa inay fawdo un in lagu abuuraya tahay xaaladda guud ee doorashooyinkeena taasaan runtii aan ka odhan lahaa waanaan wada sugaynaa runtii waxaa ka soo baxa wiigan gudihiisa waa wada sugaynaa haddii la yidhaahdo aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa mar labaad ima saddexaad waxaan ka xumahay oon ka cudur daaranaya inaan waqti badan runtii idinka qaaday oon idinka lumiyey oo ay cilad xaggani ahayd runtii ay igu timiday waana ka xumay baad lahay aad iyo aad baad umahadsantahay wixii su-aalana diyaar baan umahay asalaamu calaykum waraxmatullah aad baad umahadsan tahay afhayeen maxamed faarax inshaallah su-aalahana waynu bilaabaynaa dadkana waynu fasaxayna inaad soo codsadaan mikrofoonka si su-aalaha weydiiyaan haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo afhayeen shirki jiraed ugu dambeeyaad qabatay eed kaga hadlaysay arrinka shirgudoonka waxaynu arkaynay waxaa socota durbaan xisbiga kulmay oo tumay oo ah in shirgudoonka ay reer sool ay xaq u leeyihiin ciddii damacaasi galana ay maaragtay ama reer awdal ay qarandumisnimo tahay sidaynu ka maqalnay xukuumadda iyo xisbiga kulmiye arrimahaas adigoo ah fayinka guud xisbiga wadaniya ah kana soo jeeda gobolka awdal arrimahaas sidee wax ku leeyihiin horta dabcan waa reer sool waa somalilan xaq bay u leeyihiin kursiga baarlamaanka iyo kursiga madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba xaq bay u leeyihiin maanta waan ognahay reer sool halkay marayaan gobol kastoo somalilan ka tirsana wuxuu xaq u leeyahay inuu xilalka aan soo sheegnay inuu helo laakiin waxay ku xunan tahay maanta reer sool halkay marayaan reer sool ma waxay u baahan yihiin in dadkooda barakacay la soo celiyo ma in xabadda laga daayo u baahan yihiin ma waxay u baahan yihiin in nabad lagu soo dabaalo mise waxay u baahan yihiin in la yidhaahdo shaqsi baa xilleydu ku dhiibayaa aan meela wax ka keeni kara runtii aan la garanaynin maynoo noqon kartaa faratoon ama cidda kasta oo la keeno reer sool loo keenaa cid inoo soo celin karta reer sool waa maya su-aashu wey jawaabteedaas runtii reer sool waxaa soo celin karaa wadahadal saxa oo lala furo tanaasulo isku sameeyo oo loo tanaasulo wanaageeni iyo wadadhalashadii oo lasoo celiyo nabadda oo lagu soo dabaalo oo dadka bacadka laga soo xareeyo kadib bay iman kartaa in laga wada hadlo munaasib iyo xilan ree awdal xaq bay u leeyihiin runtii inay helaan waa somalilan waxaa ka maqan oo ay runtii sheegaan saami badan oy ku celceliyeen oo lagu garaqsanayo cidda gartaa loo dhiganayaana waa cidda xilalkii dalka ka dhexeeyey iyo awoodihii dalkan keligood isku koobtay oo aynu odhan karno waa madaxweynaha iyo beesha uu ka soo jeedo isagoo madaxweynihiiya ayuu shantii xile ugu waaweynaana dalka qaatay at the same time 87 digreeta madaxweynena uu reerka leedhaha habarowl ku siiyey waa reer habarowl waa reer ka mid a somalilan waa beelo ka mid a way u qalmaan wayna isdahlaan laakiin wax wada lahaanshihii ma qurxinaysaa mise ma qurxinayso annagu xisbi ahaan markii hore waxaan dhisnay gobolka sool oo beelaha darafyada ah ka mid ah waxaan u dhisnay inay yihiin miisaanka somalilan ay qeyb ka yihiin in ay xaq u leeyihin kursigaa la siiyo waanu ku dagaalanay waxaanu kaga howlgalnay runtii si midnimo ah oo cofiga ku dhisan uu yahay mid siyaasiya oo inaan xildhibaanada qancinaa waanan ku guulaysanay runtii maantana waxaan doonaynaa inaan darafyada kale ku dhisno oo galbeedkiya oo u yaallo cod 200 kuna oo nabada oo dalka wax ka tabanaya oon isleynay waa nabadgeliya iyadana ha lagu ilaaliyo maanta oo hala siiyo xaq bay u leeyihin haddii ay beri reer sool yimaadaanna waa loo celin karaa ama kuraasida kale ee dalka sida maxkamadda sare awoodaha kale wasiirada waaweyn madaxweyne ku-xigeen waa la siin karaa waa lagala howlgeli karaa
لكن يجي ما تبعتي نجي على واحد كدون حل كرسي أي ما تنجب بهين لكن رأى أوضل هذه ما أنت حكومة تأكل بيأكل ده على تكرسي حق وما له هسدي هربوا عديين وحين قد تعيضنا وبرمدو أو كلكو تلا دل كان يقر كان يوم مدة سومالان أو أه إن حكومة ده عيدون سين يوم مدة كلا جرتوا أو أيد واحد ربطه ولا جلش عشى واحد لكن أنا ربطان كي جودة سومالان أنا دن كلا حين تحسن ورجعنا أنا نروح كده قال لنا إن سومالان كاردا أغلو وحن جارنا إن سومالان سياسي هسته سيسكو سياسي كرتان وحوي وحلا سكو قورو هذا دول ما صنف أت بدو ما صنف يا فاين وحن سود وين يا نور العين أو سياسي قور سود وين سودو إن السلام السلام عليكم نورا ولا لوك سلام يا إن أت بدو ما صنف هاي إن ما حد صار حدنا أت بدو ما صنف هاي لما أنتي تذكر سبيكر اسمه سعرت هاي كورس شو جا سؤالها قبى إذن كور رالية قعنت تاكسة سين الله أركم مارك هنا مارك سؤال قفتان مارك إما كان نور العين مقصود ويننا إن تفضل نور العين ها السلام عليكم أدي أدمن لمنثين دي مدى السلام يا شرف إيتينا ندي كلاس وقيب قلو بلاتفورم كان محمد يردما يردما ندد أحيب ديو شرف كل قرنكا ودالي يرا ومتلدد ودالي يرا دي سومالي لان عن كلاقه يقول أيب دي شرف تكلبا سؤال شن محمد ويديني يا وحوي أن دوين وعرفين حالة ديني تاهي محمد الميكروفون كاقا يرحل ولا على ديقور رالي إيه كل كمان والما أطلنتي محمد فارح وحن دوني سؤال شي دكو بد وحوي دي حال كوين والعركين أنا لما ريستة هاي أن مال لوغة بحانا أنا يتشيرين حدي أي دعادو ويغان صوص على صداد شاكتي أو كلمية إيا موسى بيحي يقلوب كيسو أي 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 أما كوميشن كو أي راهدان دورشادة أورورادة أما دي أنشيرين أي صوه رينيس حسبيغا وداني محاوغة ميليا لا سواشي ركوبة تاوي طلابات حدي أن وينو أغنى هاي أن فراتوني كسو تاريخ نين ودن ككولي هاي ومسولة ونوين وإن بدن لس أسو شقيي إن أنا حدا ند ضد بدن وفربدن وكجا حبوني أي شيران إن أي قدوميها والنقطة حدي أي دعاه إنه يسقو قبضه والله صار كرسي جاس ما هو ملاين يساينو ده شر قدونكو إن حوشي لوجا بحنا سيدو قبان كرا أما ده هالكي لوجا بحنا ومرين كرايو in the future near future لا ولا سؤال ود بنكو يديني وان ما حد صمت وقت جا قال جانا سيساي aad badu ma sante noora afeen mute baad ku jirtaa marka mute ka soo wad baqla sama filaya aad iyo aad mahad u mahadsataa walaashay waa uga mahadcelin leeyaa labada su'aalood hadda ku horeeyay taa komishanka doorashooyinka sidaan hadalkayga horeba u sheegay anagu hal shay ma runtii aqbaleena وأرسلنا هنا وواجب أدليه هل كان شيء رقبلنا وحويين وردال كان الشرعي بقول موسى الشرعي بقيم كمشو كنا دور شوي كهرر بيكو قبطان والشرعي بيكو قبطان قارس كتور نمو يو واحد شيء بيكون سويته منا بالغ ما قبكره قرار محكمة ده لغ ما قبكره دورش أنا واحد رقبنا واحد الشرعي قد دل كان يويل دور شوي كقضبة خصية هري على كمشو كدور شوي كأنه نو قبطان وحي الشرعي كا بحسن مرنبا ما قرر وحمسوليت هذا قاعد الدوتو وحي الشرعي كا بحسن عدي شرعي درر هذه نسا تاسا كا قبا ولا شيء وكي شوابيا فراتون ها وانين دالك حقوري وانين وين وانين اوضايا وحان قبا انو يهي فراتون حيلي قلنا نسين لها ما قبا فراتون دادي سمركان يغنو يحالة دا وكوچرو يو امدان وحيو باهانتاي نين ماانتا امدان سبيكر كيدا بارنماك وحكاك سو كرليني sagaw baan bisha la galiyo in la fadhiisiyo buu baahan yahay waxa uu baahan yahay meel wax ka tari karo oo talaab ka bixi karo inuu fariisto ee uma baahna meel shuruuc dal lagu diyaarinayo iyo xeerarkii dalka iyo hagitaankii dalka inuu yaalo ee isla markaana ah hay'ad la xisaabtami karto xukuumada ama fulinta in la geeyo qof maanta dadaasa runtii dalkan uma baahna waxaanu baahanay inuu ka korro faratoon hadii baarlamaanka la geeyo baarlamaankaasi wuxuu noqonayaa baarlamaan أما سبيكر أو كشاكاستو حكومة تلاد هاسي مكفردة أو آني روتي دنيو جيرين لكن وحن شعبك سومالي لان يين تالكي نجد جيسان سوكو بشارينينا
إن حلبانا ذا شرفت لي ما أنت أوجيهن عدة هاجي كرتا شلي عبد الساق مركز دستني عبد الساق قارب نويك صور شيء ده نو وي لكن مركز هو جامد يسي أركان إيه مسؤوليتي يسي أركان فنتي وهو بغير هو صار نقدان عقبت الله بعد عبد الساق كده عادي حكت كتب دي تاك ما هلا نيا وعن كهلا إن قاب كم مركز دبوا بغير هو جامد يسي ما أنت نو حنو بحنا غفل بعض أو غلوه يسكر راعي كرو ساق وجو بغي كرو وحنا ونقاك هرا عد عن فرطان الحين وحنا سلاي هاي وحدو صاحو شان عد ما توي يا رجل ما نقوله قولي هنا ده شوكته هل بعدهن صيف عنو يا قانان ساسا ومركا ولا لودونا أو أنن فرطنا وأقبل سنين هذه بس عيد عضو لو حن كدي ذكرنا ما شفتوا ده هل بعنا دورنا يا الله جو قعدت متاعي إنه بنا كنا كشوكنا واجب كنا سارين وحوي يعني كان بين قرينا أن عدو تياري إنه أن عدي دور الله هيدا أركش شغلنا هذه لنا كقبديو ده هو حاجة يقراه وفرسنا يا أو أنا عرف ده كم قبينه أو أنا أنت تارك هيك ورسوني لكن ذلك إذا أنا إنه هروس عدا دفنتي عن دورينين أيام ذكينا سا ده وحي كسب حنا ويندوز كود بسم الله سنة أنا أدي عبد الله سنت ما تسني أدي عبد الله سنت هي إنها عبد الله أدي عبد الله كسب عبد الله أي كسب عادي كسب ما تسني إن الحق هي أدي عبد الله مع سنت هاي سؤال شاس رد سؤال مهم بهيد إن دائما لعد يوم موقف ك إن حالة إذا حسبجو أن حزبكو إنه رنتي موقف كيس رنتي دايدا كعدايو تطب رنتي قاد بوز سوغيان رنتي هاتون فوقو بغادين إنا إن مارك دي وحان كلو أورا بينا كوغو درانيكو ياسر نو قد بينا يلا بدا سوالوت أن هدا تيهين وحا تيهين إسمهاي سمع عرباتي لما حزبها تيهين أن حزبكو عدي حزبكو حالة إلا داي حزبكو وطاني أتكتل سنتهاي أن أرنكا موقف كينا أن أرنتا دور شدا أن إن بدا نوان مقلي استمدرينا كم دي سنتهين إلا حتى مركا مسيرة ساقو مدي سنتهين على دارنو شاكتي إن دورشة شرعيه و دورشة ديار كابد حوينها تامو يانا متكال معقبال إسان وحاقلو سعاش مركا هربين أفرعيو ياسر ومارتي سبلين بذي سوقي ياسر و سعاش أدركو سعو إن أفين كنا مكاوين أول جوابي آدي آدى وعبدي سؤالك ويدين يا أفين هدي مانتا حزبين قوليس دونا مقرانيسا مدحتو يدا حزبنا ما ديار وفريتان كدستورك نسمين دونا سامي قيبسي حر وحلال سؤالك كلي حزبنا ما ديار لهم استعان انو دسين دونا دكت ايا ايربود قبرك اوضل سؤالك واساس وانك بحي ادي ادمو ما سيها يا روتي نكا ياسر سومالي قولا سكر روتي قوال الله يا ادي ادمو بوغادين يا سؤال شهراء حيد labadiin xisb moqof ka ma kamidaysatiin waxaan si sax ah u oran karaa ma si kaleero u cadeey karaa ha wa kamidaysanahay waxaan uga midaysanahay waxaan xisb ku nahay walaal waa sharci waxaan doorasho ku dooneynaa walaal waa sharci wixii sharci ka baxsan oo dhani waa waxa Soomaaliyeena qalalaasa gelinaya adduun kana fowdooyin ka runtii ka abuuray weeyaan ninkii ugu la yaabaya iyo ninkii runtii deegu garaabayaba war markay taageenay war wixii aan ku dhiganay ee ku heshiinay ee u codaynay 179 xeerarka ka farcama ee baarlamaanka soo saaray laansixiyay war ay ku wax ku wada yeelan oo waxaan ku qaabsanay ku kala baxno ninkaygu diidanay waa nin doonaya dalkan inaannu meel soconin si kooban markaa su'aasha ugu jawaabo anagu waxaan ka midaysanay wixii xeerasha iyo shuruucda dalku dhigeen ee sharciiga umar kubishka ka aqbalayna markii xisbiyadu ama hoggaanka xisbiyadu ay la kulmeen komishanka maalintii dhaweyd waxay u cadeeyeen waxaan sharciga xeerka hor yaala aanahay inaan aqbalaynin iyaguna way ka dheeragsan yihiin mana sameyn karaan doorasho aan xeerkeeda lahayn marnaba ma sid saxan u cadeeyay doorasho aan xeerkeeda lahaynin oo aan hor oolin ma sameyn karaan ta kala doonisteeduna waxay noqonaysaa in cid gaar ah la raali gelinayo waan ku cilay su'aasha marka transparan waxaan u cadeynayaa waxaan sharaxayn ma aqbalayna labada xisbiro ka sibnaa walaalkay su'aalihiisa hadaan u gudbo wuxuu yiri laam salaam ala maxamed dekad ma sameynaysaan iyo dastuurka ma furaysaan waa labada su'aalad ee ruti ku taxalqay oo gobolka oo dekad ma loo sameynayaa ta dastuurka ruti dastuurkeena xilligi la sameeyay iyo wacyiga aan joognaa waa laba aad u kala fog dadku markii dastuurka la sameeyay hore 72 lagu codinayay 179 dadkeenu ma bisleen dad badan oo bariga yar yara oo imika soo gaagaa oo waaweynaad oo garashan oo dalka qayb ka mid ah hoggaaminayaana
waxay og yihiin in dastuurkani uu xakamo dadka qaar ku yahay dadka qaarna uu u sameeyay space ballaaran si Soomaaliland wax u wada yeelato si Soomaaliland ay isku sida karto si Soomaaliland ay isku aamini karto si Soomaaliland halkan meel ka weesan u gaari karto ha dastuurkaasi waa lagu noqdaa waxaan ka shaqeyn doonaa oo aniga maxamed faaraxaan aan qayb ka ahay dadka ka shaqeyn doona qaabki dastuurka loo furi lahaa dastuurka furitaankiisuna dalkan ayuu dawo u yahay waa taraasbara taasoo taaro wan cadeeyay dekedda runtii dalug haya ayaa bari hore leeyeen gobolka udan la dhagax dhigay waxaan doonaynaa inaan ka sii aanba qaadna halkaas dekedda gobolku uma baahna dalka u baahan maadaama aan leenahay bad ballaaran inuu ka faa'iideysano oo gobolka awdalna waa gobol ballaaran uu yahay oo waxa gaar kaga xiray dalka Itoobiya oo af ku hayo dekedda deen lug haya leeyahaydo ama dekedda seelac waa in la sameeyaa waxaanay ka mid tahay waxyaabaha hadhow ku faani doono ee dalkeena ku soo kordhinay ee dhaxalgalka uu ah ee mustaqbalkooda dhaqaalaha runti ka talinaya waan ka shaqeyn doonaa taa walaal qorshahan weyn ugu jirta insha Allah marku xisbigana guuleystana ummada wax badan baan weydiin doonaa aqoonyankeeda wax weydiin doonaa dadkeeda dheer garadka wax weydiin doonaa waxaan ka gudbi doonaa qabyaalada iyo odayaasha iyo waxa la ururinayo hoose ayaan doonaynaa inaan runti aanu ka baxno oo ummada dadkeeda aqoonyanka dhalinyarta ah ee la talaabsanaya caalamka halku marayo in runti aan wax weydiino madal noocaas aan furo laga qayb qaadan doono hadii la yiraahdo aad iyo aad baad mahadsantahay aad baad mahadsantahay afayaan labadaba inuu su'aalaha isbuu xigsiinayna insha Allah waxaan soo dhaweynayaa lixle kadib khadar marka lixle soo dhaw inaad giro giriga horeysay agro gro laga horeeya khadar ku soo ka khadar ugu qorant khadar assalamu alaykum assalaam dhamaan ayaan madasha Somaliland Digest madaxda xisbiga iyo dhamaan mudasharafta halkan aan aawa ku jirta aadna salaamaya aan afayanka waxaan weydiinaya madaxweynaha komadiisu kulli mar walba talaabooyinka ay balan bi balan si talaabooyin baa wax kasta basiya idinku ka xisbiya mucaarad ahaan talaabada uu qaado ayuunbaa ahayn ka jawaabtaan mise sidoo kale idinkana waxa idin yaalaa qorshayaal sala ahaan haddii imaka laga yaaba inay komishan kuwa dhawaaqaan doorasho madaxtooyo waxa laga yaabaa in xukuumaddu talaabooyin kaloo carqaladaynaya ay meel u sii taalaba ay muhiimadeeda waxaweeye inay ka meeraysato doorashooyinka marka su'aasha waxa ku saabsan tahay idinku ma reaction kumba sugtaan si idinkuna wax leedin qorshayaal taa ka ballaaran khadar aad baa runtu maasantahay waa su'aal aan doonayo inaan anuguna afayanka weydiiyo waxaan rabaa afayan inaan ku daro su'aashaas arrimaha sharciga ah ama door ama hadda xaalka aan ku suganahay runtii xaal Soomaaliland ka dhigay wax ama taro ho maartay am professional runtii ka dhigay oo institution kastaaba dhacay madaxweynaha xilligiisu ka dhacay laba sano ayaa lagu taray wax meesha taala xataa hadii doorasho la sameynayo madaxweynuhu ma ogolaan doonaa in lagu sameeyo lix bilood gudahii isagoo waqtiga lagu taray laba sano ahayd mise dib ma u riixi doonaa doorashada oo sanadka dambe dhamaadkiisa may ka dhigayaan arrimahaas ayaa la marka AABC inankaasu balaanka uu sheegay waxa ka mid ahaa madaxweynuhu ma ogolaan doonaa in waqtigiisa la soo gaabiyo haddii doorasho madaxweyne lagu dhawaaqo oo laga helo taasaan rabaa inuu ku raaciyo idinka samaxayna ka yaala ku soco afiyan aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalo labadiina waa idin mahadcelinayaa su'aasha hore haddaan ka jawaabo iyadoo isqhuseeyaan runtii waxa weeyaan ma maxaa idinka qorsheydin yaala ma reaction baad bixinaysaan damee ma bixinayno walaal reaction waxa qorshaha noo yaala waxa weeyaan oo ummada Soomaaliland aanu cadeyn horena aan ugu cadeynay ilaa haddana dadka wixii Soomaaliland ee aad u fahansan meel kasta joogaana runtii ay ka garaabaan war madaxweynaha waxaan isku haynaa war dalkan sharciga ku hag iyo anigu san waxa uu arkaaban ku hagaya waxa taa daliil kugu oo cadeyn kugu ah intii ergeey ka gashay sharciga haddii salaadiin tahay haddii ganacsato tahay haddii madax dhaqmeed kala tahay
هذي تاعي دتك سف عادي قاعد أقول ياك عادي قاعد أنت إرجعك الشيء مد والبو سودي لما دي شر جود جدور راح حتى كلا مد والبو سودي قفك مركا عدا مركا قفك دلك معمولة يا مركا عنو دلك ترى على ولا حين وأمر سبحان الله وي مركا هو أركينه كل جيس حياه وأمر سبحان الله وي مركا هو أركض دتك أنا أدرى إنه كعقل سريع وأمر سبحان الله يدري أنا أقول رياكشن ما سمعنا وحن أمضى سمال لا كوكان عينا وار شرعيقا دالك ويا الله هلاقو داقمو إساقونا شرعيقا أقار وعنان قرين إني ميلو كاسو عضو وقضا ورسيكرا واخر سنة عيابو وطا وحاويان كوميشا باقا عيبا يدور شدا كوميشا كاسي وحاي عييمان والاقو خصبايا وقتك اللقبتو مدكرنتي سماها مدبركو قوضي مركورنا هاب شرعي الله مرهاين